u muuse bix waandoor waxanu aragnaa badbaadada dalka inuu yahay badbaadada qaranka inuu yahay baanu aragnaa maalin dhaweyto shirbaa ka dhacay gobolka hawd waxaa tegay xisbiga wadani rag araba oo salaadiin iyo siyaasiyiin baa la tegay nimankaas waxaa sheegeen inay go-aan arab ku yimaadeen go-aan arab aannu ku heshiinay oo ay nimankaasi siteyn ma jirto waxaa kaloonu cadaynaynaa oo aanaa dhexda istaagaynin waxaanu runtii xusbiga kulmiye ku dooranaynaa madaxweynaha qaranka mudane muuse bixi cabdi iyo ku-xigeenkiisa saajin warkaasina waa cadiyo bartakas baannaa taagin annakuna waxaanu siinaynaa codka iyaga anaguo horseed yaaraba ku matela madaxweynaha qaranka jumhuuriyadda somalilan baanu siinaynaa iyo ku-xigeenkiisa saajin nimanka siyaasiyiinta inta badan ka hadla reerku urur ma leh waa kelmadahaa isticmaalaan horta ururku reer maaha waa xusbi waa urur qaran laakin gudoomiyuhunbaa ka soo jeedaa gobola hd waxanle reerkuu leey wax la tafiri karana maaha waxaana kala cadaan doontaa maalmaha soo socota mqfka iyaguna la oran maayo may meel ku cadaadeen halkaasanimadaan ku cadnahay wn arintaan waan ku melaa meel arabintu ku heshiiye aba gobolkaahood uu ku heshiiyeen oo ay yidhaahdeen waxaynu ku dhisaynaa cabdiraxmaan ciro haba yaraatee ma jirto ragga yiri guddidii iyo salaadiintii baan isku hellaynaa sidii sudaankii ga horreeyey sheegay guddidaasi waxay hayd guddi tambreeria suldaan xuseen xaaji cabdilaahi iyo suldaan yuusuf xiis nuur oo ka mid ah salaadiinta gobolka hawd ayaa taageero mugii miisanla u muujiyey xisbiga talada haya ee kulmiye iyo madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan waxaa kale oo ay salaadiintani sheegeen in ay doorkani ay dhisayaan islamarkaasna ay garab joogaan madaxweynaha jamhuuriyadda soomalilan mudane muuse biixi cabdi oo ay sheegeen inay ku garab joogaan codkooga waxaa kale oo ay sheegeen in ay taageero weyn ay u hayaan xisbiga kulmiye Yeah. salaadiintan ayaa intaasi ku daray islamarkaasna bulshada somalilan u soo jeediyey adkaynta nabadgelyada iyo wada jirka bulshada waxaa kale oo ay caddeeyeen in ay garab joogaan urur siyaasadeedka horseed oo ka mid a urur siyaasadeedyada dalka dhan kalena salaadiintani ayaa caddeeyey in shacabka gobolka hawd iyo guud ahaanba waxgaradka ka soo jeeda gobolkaasi ay diyaar u yihiin xukuumadda jamhuuriyadda somalilan isla markaasna ay garab joogaan waxaa kale oo ay beeniyeenwara abur ah oo ay sheegeen in qaar ka mid ah xisbiyada mucaaridku ay sheegeen waxaana hadaladoodii kamidaladiintanbushada reer somalilan guud aan horta waxalenahay meelad kasoo joogtaanba odi salaamanaa marlabaad waxanu leenahay hadaynunahay shacabka somalilan inagu waxaynu nahay dad ku nool nabada ragga tartamaya ee asxaabta ku tartamaya ambm madaxtooyada ku tartamayaana waa rag anu inoo siman oo dadkeniya

doorashaduna si wanaagsan oo nabadgelya ay noogu dheci lahayd kii ilaahay keenana waa la shaqaynaynaa maadaama oo ay rag iskwadamidaho somalilandir tartamayaan aday ururtaay iyo aday isbi taayba waan lenahay dnkuna aiit walenaha esiisanagana coleysininkursiga k aramasi aiia uugu araa soona bandhig waabadkiia iyo s uaban lahaee ln abalad anaukabanina oo ana kalafoeynin dnkulenahay dalkana wuxuu ubaahan yahay wqti dheer buu soo maray waxaynu maraynaa afariyo sodon sanadood markaaokooabaaadlannujiiiaaanmeeshamayiilaakin waxan leenahay arintaasina ha laga daayo oo nimanka musharaxiintae dalka ku tartamayo dadka utuda oo u naxariista oo kursiga ku tartamaysaan si hufan ugutartama oo bilaa qabyaalada oobila waba gu tartama taasiwaa taa takaleanagu ta hadaanu nahay nimanka odayaasha halkan fadhiya oo odayaasha hergeysa caasimada rag joogaya waxaanu leenahay anua horseed baanu wadana horseed siyaasadiisu waxay tahay inay madaxweyne muuse biixi iyo ku-xigeenkiisa doortaan anaguna kaasaanu odayaal ka nahay oo aanu cadaynaynaa taasaan ku shaqenms badaadada dala inuu yaay aaddaran inu yaayaa aragnaa omlilauga lalbadama aragno moqafkayagu u wey inaanu horseed siyaasadiisuwaa ina madaxweynaha no iyo madaxweynesjan saa doorato saasaanu no cadaynaynaa onu odayaal kaga nahay horseed iyo somalilan baanuusheegna waa kalonu sheegnaa maalindhaweyto shirbaa ka dhacay gobolka hawd waxatgay xisbiga wadani rag araba oo salaadiin iyo siyaasiyiinbaala tegay nimankaas waxa sheegeen ina go-aan arab ku yimaadeen go-an arab aanu kuheshiinay oo ay nimankaasi siteyn ma jirto

cabdilaahina waxa weeye nin usoo halgamay dalkan naftiisa usoo huray duruuf badan usoo maray oo u daacada oo aan waxba ka dhaqanay xoogiisii iyo xoolihiisiiba geliyey somalilan toddobaatan jir weeyaan afartan sannadood buu somalilan ku tabcayay markaa maanta iyadoo somalilanba ogtahay inuu cabdilaahi urur musharax yahay horseeda inay ka tidhaahdaan gole cabdilaahi ururkiisu ma jiro waxaan leeyahay somalilanna xaal ka siiya arabna xaal ka siiya

saasaanuu sheegaynaa taageerayaasha madaxweynaha iyo madaweyne ku-xigeenkana waa codkiina horseed siiya anaguna waansinna codaagareedyaaba ku madaweynaha qaranka jmhuada somalilan baanu siinayna iyo ku-xigeekisa jriksoo dhaweynaya wnamahasa yaaomelkcacaaw udadasuulaaha iyo horseedbwnumatlaa deegaan kastooo abtiyaday suber awal degan yihiinna waxaan ku talagelaya haddii ilahna maanta inaan n inaan soo wada maro tuule kastoo leeyihiin waanan hubaa inay abtiyaday subeer awal ay horseed siinayaan codkooda waan hubaa waanan ku kalsoonahay waana mahadsantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya wa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu horta marka hore waxaan leeyahay maadaama dalku u jahistay doorasho wax walba waxaa ka mihiisay nabadgelyadau waa dimuqraadyad inan iyo aabihiibaa nimb xusbi raacaya iyo urur waxaynu geeska arica kaga duwan waxaeaan nabadgelyada iyo dimuqraadyada waxaan lea bushada rer somalilan kuma kala qeybsanin qabiil ee waxaynu ku kala qeybsana imuqraadyad markaa waxaan le marka hore dhammaan reer somalilan nabadgelyada inoo dana nabadgelyada aynu wadaaashano ururadu waa ururo aran xusbiawaa xusbiy qaran waana lagu kale fikir duunaanaya qof walbana wuxuu raacaya fikirkiisa iyo aragtidiisa ayuu ku dooranaya qofkii uu dooranayo taa intaasnkudhaawlnabadelyad aynu ilaashano inaga dan inoo tahay nabadeladu caadifada iyo curfiga iyo afxumada iyo waxyaala tv-ga laysu marinayo ee aadka runtii aanufiicinna hala oojiya alen hadaa tin xusbiyada qarankiyo iyo cururadaba inta hadaan ka gudbo n ka hadlo mowqafka gobolka howd hadaannahay slaadinta halkan waxala fadiya sudan xuseen xaaji cabdlaahi runtii waxaanu nahay salaadiintii kasoo jeeday gobolka howd mwqaf ahaan horta waxaanu cadaynana mowqafkayga iyo taageeradaanu maanta taageersannahay ayaanu halkan ka caddeynayna waxaa weeyaan reerku waxaa jira gudoomiye cabdilaahi cabdillaahi darawel inuu guddoomiye ka yahay ururka horseed ururku wuxuu u asaasayey horta somalilan meel kasta oo ka mida somaliland wuxu kuleahy xafiis dadka hogaaminta xus hogaaminta ururkuna waxay ka koobantaha reer somalilan laakiin gudoomiyaha ayaa wuxuu ka soo jeedaa gobolka howd horta waxaanu leenahay marka koowaad guddoomiyaha ayaanu taageersanay dhamaanna waxaan baaq u diraya dal iyo dabadba taageereyaasha horseed khaasatan gobolka hawd ee maalintii dhaweyto runtii waxaan arkayay niman salaadiina iyo niman siyaasiina oo dadka ku toojargaraynayay amba ka hadlayy inay labada faroodba siiyaan waddani ta kale meel arabintu ku heshiiyey amba gobolkaahood uu ku heshiiyeen oo ay yidhaahdeen waxaynu ku dhisaynaa cabdiraxmaan ciro haba yeeraatee ma jirto ragga yidi guddidii iyo salaadiintii baan isku hellaynaa sidii sudaankii ka horreeya sheegay guddidaasi waxay hayd guddi tambareeriya guddi maalmaabay ahayd maalintii buurta ee xaaladdii lagu adkayd ayaa waxa lagu talogalay inay ka qeyb qaataan oo ay xaaladaa dhex galaan wakhtigiina waa laga soo gudbay meel shirweyne arab intuu iskugu yimi guddi lagu soo saaray oo aynu shir ku qabsan in haba yareegta ma jirto guddi reer waxaa looodhan karaa guddida l kasoo baxay shirweyne arab taasina ma jirto nimanka dhaqanka ee runtii ka hadlaayay ee lahaa maanta arab baa isu soo dhamaadayna halkan waxanu ka cadayna an arab isu soo dhammaanin aragtidaada iyo jacaylkaaga unbaad ka hadashay rab maad ada baanuleenaay dabaadkaaac dtaana orbaad uta wa aloon leenahay waxaa kaloonu cadannaa oo aanaa dhexda istaagaynin waxaanu runtii xusbiga kulmiye ku dooranaynaa madaxweynaha qaranka mmudane muuse bixi cabdi iyo ku-xigeenkiisa saaja warkaasina waa cadiyo bartakas baannaa taagin sidaa ayaa loo kala aragtiyahay nin wal waxa weyaan meel lagu soo dhammaaday oo tashi laga galay oo reerku iskugu yimi oo aynu mowqafkeena cad hal meela ka dhiibann ma jirto ninb nin owna ha odranin tala arab baan halkaa ku haya waxaad tidrada anigu mowqafkayga i aragtidaydan ka hadlaya qoladaasna intaasaan leeyahay nimanka siyaasiyiinta inta badan ka hadla reerku urur ma leh waa kelmadaha a isticmaalaan horta ururku reer maaha waa xusbi waa urur qaran laakin gudoomiyuhunbaa ka soo jeeda gobolka hawd waxaanlee reerkuuleey wala tairi karana maaha waxaana kala cadaan doontaa maalmaha soo socota ninnahsoo hunguroon gobolka hawd waxaan wada leenahay runtii cidaaan oodwadaagta ninka ku oodxiga ayaa dherigaagana lafta kala baxa waxawe goba hd gobolka maroodjeex iyo gobolka hawd iiyo degmada xarshin saddexdaasi nin madaxweynaha ay naga dhaxayso ayaanu fartayada siinayna horta isagaanu ku dhisaynaa saasaanu taana cadaynaynaa ta kale waxaanu leenahay ilaahay arimaha iyo doorashooyinka iyo wakhtiyadeena kusoo socda ilaahay haynoo tayasiiro ilaahayha miiraheenana islaaxa ka yeelo dalkeeno wanaagsan baa nin walba wanaagsan nabadgelyadaa nin walba wanaagsan marka waxaan leenahay siyaabahaasaan ku cadaynnaa ninuna kuuma godn ee aku hadlin magaca reeka meel lagu shiray haba yaraaee ma jirto odn sade suldan iyo aarood int meel isu raaca ina idhadaan reerkan ku maelaa waa mustaiil taasna waxaa garsooro ka noqon doona bulshada arab weyne ee saddeda gobal degta ayaa waanleenahay waar nin kale labadii faroodba nin baan siinaya eabdahi bricabdullaahi darawolna le maba jiro arab baa ka garnaqi doona bulshadana laysu dhuuman maaye reerka magaciisu waa raandhiiska qofka umaamadaa waxaan usudinaa reer maalmaha doorashaduna way dhamaan doonaa waxaanlena bulshada yaanay u godnaani ninka tolkii iyo ururkiisiiba ka dhaqaaqayiy ninkaysi soo garab taagay madaxweynihiisii qaranka iyo ururkiisii dadka iyo u gudnaan baanu leenahay aada iyo aad baad u mahadsantiin warayaasha qaranka aad iyo aad baad umahadsantihin waa khadar maxamed maxamuud khadar khule iyo cabdi cumar jibriel telefishonk qaranka somalilan magaalada herga